urur siyaasadeed ka mideeya ayaa aqbalay go'aankii ay soo saareen ergada beesha bariga borco ee isku xil qaatay xalinta khilaafaadka doorashooyinka somalilan warsaxaafadeedkan ayaa lagu ii hore rur siyaasadeedka mideeya oo la dareena shacabkiisa jamhuuriyadda somalilan waxa uu halkan ku cadeynayaa inuu la daren yahay lana damqanayo kana xun yahay dhibta iyo khasaarehi ku yimiday ciidankeena qaranka jamhuuriyadda somalilan oo ah awoodda iyo muruqa aynu ku difaacno qarannimadeena madax banaanideena iyo sugnaanta xuduudaheena waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan shacabi weynaha jamhuuriyadda somalilan inay la barbar istaagaan talo iyo sidoo kale taakulayn ciidanka qaranka jamhuuriyada somalilan ee xaqudirirka ah urur siyaasadeedka iyo hogaankiisa marnama uma soo gelin siyaasadda dan gaara iyo sidoo kale dan shaqsi waxa uu markastaba u taagan yahay rajada iyo sidoo kale yuhuunta wadajirka wur siyaasadeed ka mideeya iyo hogaankiisa marna umau soo gelin siyaasada dan shaqsi ah iyo mid gaar ah waxa uu markasta u taagan yahay rajada yuhuunta iyo wadajirka iyo isku dubmida shacabka qaranka jamhuuriyadda somalilan urur siyaasadeedka mideeye waxaa makhraati doona inuu ahaa ururadii ugu saameynta badnaa wakhtigii tartanka ururada soono bandhigay awood taageerayaal iyo sidoo kale shacbiweynaha cudud iyo sidoo kale cadadoodu aad u ballaadhan tahay haddaba annagoo qiimeyneynaa kana duuleyna midnimada isku duubnaanta iyo wadajirka shacbigayaga si aanay sharaftoodu qarannimo u wiiqmin fahansana sulaxa iyo tanaasulka iyo sidoo kale isku haynta shacbigu shacbiga walaalaha ee jamhuuriyadda somalilan aanu khasaare lagu gaadhin balse laga gaado sidoo kale baraado suluxuna inu yahay derajo eeba uu siiyo dadka uu jecel yahay anigoo ku hadlaya magaca urur siyaasadeedka mideeye hogaankiisa sare iyo taageerayaasha ballaadhan ee heer qaran urur siyaasadeedka mideeye waxa uu guddoomay qaraarkii ergada odayaasha maslixinta ahaa ee isku xilqaamay xalinta khilaafaadka doorashooyinka dalka taasoo macnaheedu yahay inaanu tanaasunin markii hore shacbka sharafta iyo sidoo kale karaamada naga mudan ee walaalaha ah ee somalilan intooda badan la daalaadhacaya duruufaha nolodeed iyo mid dhaqaale oo aan istaahinin in culays kale oo intaasi ka badan loogu sii daro xaalada ay maanta ku sugan yihiin waxaan sidoo kale u tanaasunay ciidanka qaranka somalilan oo hadya habeen heegan ugu jira ilaalinta <laughs> sharafta karaamada shacbigooda difaacana qaramnimada iyo xuduudaha iyo madax banaanida somalilan sidaasi darteed annagoo ka duulana arrimaha aanu kor ka soo xusnay waxaanu ka tanaasunay haddaanu nahay urur siyaasadeedka mideeyee tartanka doorashooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo hadda ku kooban saddexda xusbiqaran tanaasulkaasi anu ku koosoonnahay inuu soo celin doono <coughs> wadajirkii iyo dhaqankii walaalnimo ee guud ahaan bulshada somalilan ee taariikhda u lahayd waxaan like halkan ugama hadnaqanaa guddida odayaasha maslixiinta ahaa ee arintan ka odeyeeyay madax dhaqameedkii kala duwanaa ee ka kala socday deegaanada jamhuuriyadda somalilan ee arrintan ka howlgalay kana ajiibnay waxaanu bogaadinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan oo tanaasulay waxaan uga mahadnaqaynaa muddadii ururada ku taageeray furitaankooda iyo ilaalinta sharciyadda iyo xeerarka ay ku furmeen isla markaasina ay ku qutomeen ugu dambeyn halkan waxaan uga mahadnaqaynaa taageerayaasha madaalayaasha ahaa ee urur siyaasadeedka mideeye oo boqolkiiba toddobaatan dhalinyaro ahaa awooddii ugu ballaadhnayd ee soo bandhigay waxaanu ugu baaqaynaa inay u diyaargaroobaan tartanka ururada iyo asxaabta labada kun iyo afar iyo labaatanka si ay gu gudbaan xusbi qaran allaa mahadle cismaan maxamed badmaax guddoomiyaha urur siyaasadeedka mideeye